hay'adda hormuud foundation ayaa waxa ay deeq kala duwan gaarsiisay isbitaalka dhimirka ee doctor xabeeb ee magaalada muqdisho maxamed xuseen daacad ayaa muqdisho ka soo diray hay'adda hormuud telecom foundation iyo bangiga salaam somali bank ayaa waxay maanta deeq kala duwan oo gurmada waxay gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka ee xabeeb ee ku yaalla muqdisho laguna daaweeyo dadka qaba xanuunka dhimirka gudoomiyaha hay'adda hormuud telecom foundation cabdulaahi nuur cusmaan ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey xarunta isbitaalka oo inta badan lagu dabiibo dadka qaba xanuunada dhimirka hay'adda hormuud iyo bangiga salaam somali bank waxay halkaasi gaarsiiyeen deeq kala duwan kuwaas oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan gudoomiyaha hay'adda hormuud telecom foundation cabdulaahi nuur cusmaan ayaa waxuu faahfaahiyey deeqda ay maanta gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka ee xabeeb maanta waxaan joognaa isbitaalka xabeeb dadka ka xanuunsan dhimirka kaasoo aan soo gaarsiinay gargaar ama kaalmo qayb ka ah barnaamijkii aan maalmahan wadnay bisha barakeysan ee ramadaan aan ku taakulaynaynay dadka nugul ee bulshadeena ka mid ah deeqdan oo ka imaatay salaam banki iyo hormuud foundation waxa ay ka kooban tahay 70 loor oo bur ah 70 loor oo bariis ah 30 loor oo sokor ah iyo 50 caag oo saliid cuntada loo kariyo iyo 50 kartoon oo timir ah oo ka kooban 400 oo kiilo oo timir ah waxaan ugu talagalnay dadka halkan ku jira tiradooda lagu sheegay 180 oo isugu jira rag iyo dumar dabcan waa dad xanuunsan ka yimid meelo kala duwan ee dalka soomaaliya ka mid ah ahna dadka ugu mudan in sadaqada iyo wanaagga wax la siiyo allah subxaanahu watacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad taama siiyo dhimirkooda usoo celiyo midda kale waxaan sidoo kale aan ugu baaqaynaa dadka soomaaliyeed ee waxhaysta inay dadkani ay kaalmo u baahan yihiin cali maxamed xasan oo ah madaxa isbitaalka doctor xabeeb ee muqdisho ayaa waxa uu si gaar ugu mahad celiyey hay-adda hormuud foundation iyo bangiga salaam somali bank oo maanta isbitaalka xabeeb gaarsiiyey deeq kala duwan hormuud foundation iyo salaam bangi iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dad marti sharafta nooga socoto deeqda noo keentay waxay noo keeneen oo bur oo leh oo bariis leh oo sokor leh oo saliid leh oo timir leh waan ka gudoonay si ajri xasanaad allah kasi irxam maan fil ardi yarxam muka maan fi samee xadiiska nabigu waaye in lasu naxariisto anagana runtii muxuu ahaay qofka oo wax u naxariistay ilaahayna u naxariisanaa insha allahu bishii ramadaan bisha uu sadaqada ugu fiican waaye oo muxuu ahaay inta muslimiinta ay wax ku sadaqaystaan oo biriyo malqiyaamo nin walba ilaahay midigta uu ka siinayaa madaxa arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya maryan aadan amiin ayaa waxay si gaar ugu mahad celisay hay-adda hormuud telecom foundation maadaama bisha barakeysan ee ramadaan in garab istaagto dadka tabaaleysan saad arkeyseen waxaa jooga 100 qof oo dhimirka u xanuunsan oo rag leh oo dumar leh oo waayeel dumara leh oo halkaas ay ku hayaan dhaqaatiirtan isbahaysata ee xabeeb uu gudoomiyaha ka yahay dhowr meelood oo sidaan oo kalena waxay ku leeyihin magaalada muqdisho dhexdeeda waxaan u mahad celinayaa madaxda hormuud foundation iyo salaam bangi oo mar walba la qartaagan dadka tabaaleysan dhibta aada qabo aada moodid in yaa u sheegaa isleeda meelba meeshay ka ildarantahay runtii markii ay halkan maanta inay u socono maalo hore ii sheegeen aada ayaan ugu farxay maxaa yeel waa meelaha ugu nugul ee bini aadan soomaaliya uu noogu nool yahay hay-adda hormuud telecom foundation ayaa waxaa garab istaag u muujisaa dadka nugul marka la gaaro bisha barakeysan ee ramadaan waxaana weli soconaya gurmadka ee bishan ugu talagashay dadka xilligan danta yar maxamed xuseen axmed rtn muqdisho